aqoonyaha annaga wasiirka xogeenkii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta. Marka hore waa idin salaamayaa salaam, kadib ma rabo war fara badan inaan meesha ka sheego. Waxaan u istaagay, aan rabaa inaan qeexo Jubbaland. Jubbaland Kismaayo ku dhammaatay, Kismaayona dekedii Elboorka ay ku dhammaatay, waa ognaa anaga wax kaloo ka jira malaha. Kismaayo waa degmo geedo 7 degmo oo xore waay. Waxaan maqalnaa maalin walba dhagahanaga ku dhacdo oo culays nagu noqotay in la yiraahdo nin weyn oo mas-uul sheeganayo iyo kuwo kale oo daba socdo inay leeyihiin ciidamadii qaranka ha laga soo celiyo geda. Oo geda goormaa laga saaray qariiradii? Oo Soomaaliya goormaa laga saaray? 18-kii goormaa laga saaray? Idinkaaydu weydiinayay waa horta ayaan darra waay. Waxaa kaloo rabaa Jubbada dhexe iyadana waxaan u malaynayaa 18-kii gobol in laga saaraya umalaynayaa. Axmed Sarsaro ka dhigtay halkaas, Sarsaray u tahay dekedaas iyo waxa waay, waxay waardi u tahay iyo Elboorkaas oo dhuxusha iyo ugaarta laga dhoofiyo, shaqo kale aan la qabanin. Marka Axmed waa loo yeelay, ha lagu yeelay waay, waa loo yeelay in la buunbuuniyo, la barbaryo, wax laga bari ma intuu haystaa, waxba ma haystaba dekedaas iyo Elboorkaas oo haystaa. Tan kale waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo dhammaan shacabka, waxaan u sheegayn shacabka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynayaa xildhibaanada la sheegayo in laga soo wado Kenya oo joogaan oon ognahay oo laga soo maalgeliyey la rabo ilaa iyo xildhibaanada halkaas ka soo baxayo inay ilaa Koonfur Galbeed lagu khaldo dadka la yiraahdo reebel waay, reebel waay, xildhibaano fara badan halkaas ayada laga soo saaro. Guddiga doorashooyinka federaalka haddaysan ka feejignaanin iyo dowladda, arrintaa iyada fadeexa iyo wax xunbaa ka iman doona. Wabillahi tawfiiq. PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC.